Abdi Habeeb oo ka mid ah dhashii mujaahidiintii SLM isla markaana ka mid ahaa ragii dhismayaasha ay dhisteen ku lahaa xayndaabka guriga Sooyaale ee Berbera horena dhowr jeer oo warbaahinta ula hadlay ku doodayay in xaqiisii kaga jiray dhismahaasi la siiyo oo maanta mar kale warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu helay xaqiisii kaga jiray dhismahaasi uu ku lahaa xayndaabka Sooyaal dhanka kalena la hagaajiyay mujaahidiintii Sooyaale cabanayay isaga oo sidoo kalena fariimo u kala diray madaxweyne Muuse Biixi iyo ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil oo sheegay inuu ka raali gelinayo hadalada uu sheegay inuu hawada u mariyay markii guriga Sooyaal la duminayay xilligaasi oo uu sheegay inuu la xijeclo ka hadlinaysay hase yeeshee uu maanta garowsaday in arrinku aanu noqon sidii uu moodayay bismillaahir rahmaanir rahiim wa bihi nasta'in ala murdunya wadiin ilaahay baa mahad iska leh sida daraadeed maanta shirkeegan jaraayid ee aan qabtay waxa aan ku qabtay hawl yar oo diilahay biidankeeda leeyahay Sooyaal muddo badan iminka ka socotay taasoo ninku marka wax ka maqan yihiin ama uu juldi meel geliyo meeshii markay wax ka soo noqdaan kulayl iyo xoolaba ka imanayaan taasoo saddex qodob ah qodobka koowaad waa ogeedeen waa la dumiyey xaggii guryaha ku lahaa waaweyn ayaa ka mid ahay ee mujaahidiinta ahaa wax walbana way hagaageen xaggii dambey wax walba ka hagaageen marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi hadallo aan hore u niri waan ka raali gelinayaa madaxweynaha oo waxaan u xalaaliyay wuxuu ka ogeeyay jirin oo rag hore dhameeyeen ayaan wax ka sheegnay taana markii uu iftiimiyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur oo uu sheegay meeshan inay socotay dowladii hore ka horreeyay xukuumadda imika jirta oo hawshada dhamaatay taa waxaa leeyahay madaxweynaha laga raalli ahow madwana madaxweyne mujaahidiintaadii baanu nahay haddaanu gafnay raalli ahow xaal iyo Balochistan waan ku siiyey taas intaa madaxweynaha ku dhameeyay waxaa u soo noqonaya qodobka labaad Sooyaal guryahaanu ka dhisanay mujaahidiintu guryaha ku lahayd guryahaanu ku lahayn waana la hagaajiyey nin walbana wixii si waa la siiyey guryihiina laba loo kala qaybiyey qayb loo dhisayo iyo qayb maxay ahayto iminka wuxuudii la hagaajiyey waxa taana isla kaashaday dowladda hoose ee Berbera waxay soo diratay injineero annaguna injineeral soo diranay labadayba isla kaashaday nin walbana xaqiisii waa la siiyey ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore ilaahay subxaana wa tacaala xaq iyagina siiyey xukuumaduna way iska hagaajisay ninka guriga iminka muddada badan lacagtiisu ay ka maqnayd ee xaaji maxamed siciid ee hantidu sida annagaba nooga maqnay isagana uga maqnayd isagana sidaan xaq iyagu helay buu xaqiisu u helay waxaa intaa maxay heetoy aan ku darayaa nin walba wixii si waa la siiyey intii kalena guryaha loo dhisayaa taasna waxay u taalaa degmada Berbera hawsheedina way ku jirtaa haddaan lahayn mujaahidiinta arrinkayagii Sooyaal wuu dhammaaday guryaha waxa dhisaya maxay heetoy oo gurigii qaatay maxay Dahabshiil group maanta laga bilaabo haddaa Sooyaal u taqaaneen waxa leh Dahabshiil group oo sidan hantidayadii u helay ayaa hantidii muddada badan uu ka maqnayd uu isla u helay dhammaan maxay tahay mujaahidiintii haddaanu nahay waxa aanu ku maqanahay toddoba cisho gudahood ama wiigaga soo socda annagoo dhan inaanu hadli doono gurigaana laga bilaabo maanta uu ku wareegay mulkiilaha inta badan hantidiisu ka maqnayd ee xaaji maxamed siciid aan ugu hambalyeynayno garabna taaganahay 15 dabaq hadduu ka dhisay hadduu 20 ka dhisaba uu isagu leeyahay wax yagina aanu qaadanay haddaan lahayn mujaahidiinta reerbaa gudihiisa ku jiray 30 sano ku jiray reerkii ku jiray waxaa la siiyey lacag ay wax ku iibsadaan si fiican baa looga farxiyey war dhammaan mujaahidiintayadii guryaha lahayd waa nala ka wada farxiyey
نو والبني حق يسهلو وحوية وو لله الحمد وحن مر لبعض يمر صدحات با إذي الشيقية دادوينينا جمهورية دا سومالي لان إنا السويال مات وحي كبلا با سويال هالكي نلور رينا أنا كوغن عصان هاي قريا نلور راي قريا حفيسيالة أو فربادن با نلور راي أو أنا أقول لي قريا أنا وانا كوغن عصان هاي وحوية إن شاء الله بسم الله الكريم وح الله ليه وح نقحوني ما جيران رجي نور دحيي قبل كلمة تليي دولة دهوصا هيد ايا نور دميسي وما يركع محمد عبد الله سوفر ستي ستار تي في بربرا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان